soo dhaawacay laga xigaan iyo sida ay ku soo dhamaato marka anigu halka waxaan ka sheegay inuu kulmiga soo baxayo isla farsameysan iyo habaysan iyo isku adisanayo lambaradiisa doorashada commissioner ma joogan meesha madaxweynaha jooga meel aad u arag doorashada si uga dhacdo Rwanda iyo Congo iyo Cameroon iyo may horta waxyaaba badan baa jiraaaaamarka waxyaaba badan baa jira oo saamaxayn waa riwaayadeynaya waar cabdiqaadir soo qabo maloolow sii qofkii ku timid siciid bushabeel baynu sirinaa xaalada ka warama bal waa ku salaam idaacaddu waa barakaysan hawlihii iyo idaacadda kooran maanta ma been maha dhacay shabeel ma adiga idaacadda soo yaa dad badan baa hawinta u dhigtay codkaagu naga fogay naga fogay warniyo maloolow de waxa weye horta waa idisalaam ree somaliland dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaynu joognaa xili doorasho ninkii cabdiqaadir cabdikariin xaaji cabdi caamey xaaji cabdi cabdi camey miy xaaji cabdi ayaa wuxuu qaaday heestii dee xidigaa geesu ay soo saareen ee wadani malaha uu deefdo farsamee garaba inay istaafurnaayo sool bari xaggaad geysay sool bari adigu meel qasirood ka waalinood dhibaato gaarsiin ninka kuu sheegaya maloolow nimanka ss khatuun ama nimanka anigu awoobey awoobey yihiin adigana awoobey ku yihiin doorashadaoo dhacata biidmillaahi kariim kolley waxaan filayaa inagu ma ogin ilaahay baa og laakiin se waxay noqonaysaa doorasho fali tita marka waxa weeye nobakantel now waa 50-50 anuu ma sheegi karo hadda laakiin se runtii is going to be tight waxaa la sugayaa kaliya xasanow muqadow kulmihii hoosta ka jecel baata wax 50-50 laa ma jira dalka waa qolyaha kulmihii rajada ka qabaatay meeshan waa la kala guuleystay waxba 50-50 naga daa sheekada okay siciidow dee adu qulabta jaba anuu kulmihiian ahaa kulmihii tacab badan baa iga baxay wallahi binku u sheegi maayo tacab badan 2000 laga soo bilaabo 3-gii ilaa iyo late 2020-gii kulmihiian ahaa weliba jeefkaygaa furnaa waxaan ahaa mas-uul sare oo jooga UK marka laakiin sida odaga muusan noo laalaaba oo kulmiyihii UK jooga faraha badnaa ilaa aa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 a
وغضق ده. لكن فهمت ده واحد تاعي كلمية ده كلمية أحمد سيلا يما حوي وأضيف ده فهمت لك على سؤال شو واحد تاعي ده ونقطة ده بنام سبيشال قلت أحمد سيلا تغيير كري يلا بدي يكون يلا بدي لصق بلعب كلمية يقول لي بدت كنا إيش كنا ساي ويدك أرك تاعي كلمية حرض وكل شيء نعاقب بشان وأنا أرك تاعي حرض كلمية لما كلمية وراهين حدنا ودي تعال كي يتعب كي با خصوصا النقطة لكن هو واحد لكن ما أنا أهين ده إنا أركتان إن كلمية أم كلمية هاي لابد يكون يتبان كي يوم الدورة شعري يدل كورن إن هم هاي سوما إذا مو مغطر ما والله إذا إن هم مغطر سمنتين كي أنا وان تاجر موسى ورد شو تاجر يقول يو كي كبر اليمن كم لها مركا ولو واحد مغطى على إن كي على إن كعجيب كهاي كلمية بهوين كلمية ودني يدي إني ما كمش شو جوا رجيت قرن ما كوس مغطى كوسون تن وسؤال قوم مشاهدينها لكن شو حلو بخلد ده كل مية كان قانين معها وكين قانين معها لكن شو ولين من كاسو ولين واحد اللي شبان برجي شبان لخمسة باي أيا عيدا دهن أو أنت سو برجيل أو كتار سنيسة أيا دجالبي أستفاء تينيس أيا لخمسة كيل لخمسة هنا بقول كيف دجال كيد دراو أو شبان نال هيستا شبان ميش ديفتي ونال هيستا قم وكتبون كوجا مركا dad badan oo kulmiye taageersan ba jira laga sadexday adigu xogaa si hore xaaladu ma aha aduuga inagu soo maqan maanta ijabti iyo ninkii xad shaqo filay wardiiglay ma fiyadi
iyo maxan ku yaada ninka eritreya haystay afwalga iyo iyo siisi shaydaan gaalnimada sheegtay shaydaanka ee dadkii falastiinta ugtay suu galay ayay isu tagay inaga inaga ayaa la doonayay wax loo soo malmaluuqo oo lagu soo maqan yahay ee ragga qoliyeena magalada saandeen ay isku soo samalaan nahay ee khaatumo ama heerka harti la yiraahdo waad ogtahay oo een dewaad waad hada xasarow xasarow aan ku taaleeyay qabriyaal ma hadalaysi waxaan u bilaa xasarow inay aad u miskireeyay ardan campaign-ka iyo hawshan iyo xisbiyadan iyo dadkii dadkii ay ahaayeen ee waa la duufsaday soo wallahi hadda waxa ku jirta maalkii horta waxa ku jirta nin aan iskula lahayn 2021-kii oo magaalada xudun la yiraahdo ka sharaxba ma yara oo aan u deewada hadlayno oo loogadii soo diray hadda aan ka soo diwaad yaabaysa marka een nolosha dimuqraadiyadii magaalada wanaagii jiray istixmaarkii way u diiday miisaan loo muxuu run loo hadlo reer galbaadka la yidhaahda the real loss in big time marka iyadoo qulbajooga cabdi ducada ka mid yahay oo dee magaalada ayaa waxaa ka dambeeyay iyo ninka in cumar camay oo weli ku qasnay in magaalada dowladdu afweynayo waxa magaalada gobolkii ninkii dadka umada isku diri jiray ee hubka isugu dhiibay ee la ogaayay daalinka ahay lintay marka dad baa waxaa weli aaminsan af Soomaaliya santaraalka soo noqonaysa war reer sool yaa baabur Soomaaliland waa wimbox meel tagi maysaan iyo intuu xitaa waa kuwa fuliyo ku yiri oo halkeysa sameeyo nacsiin naga daayo waxaan naga noo imanine anigu nagu soo maqan tahay marka sheedaanka iska naalaan aynu soo dhaweyno reeraha wooyaasha inoo ah aynu soo dhaweyno kulmiyeena waxaan leeyahay Cabdulxadiid لكن كل كلمية هلكي هلكي هلا متاعنا ما أنت هلكي هلا متاعنا حسروا حسروا إبيك السؤال ما يبغى إيش حسروا جاي شو هتاعي الشركي البيش هورش على صرفت له وقف ربع بيش لا عارف وين تدو ده شو هيكون كل مين وقت لقى صار خضبه إن لا تاجروا أورك إن تكا إن عبد الرحمن لا تاجروا مش رح نبدا إن ده كقارو هليه إن وربع خسر نقضي وآه in caynaba iyo ciilaf iyo meelo badan oo aqladii chief aqladii iyo deerarku reeraad u balaaran inay leeyihiin arintaas ee nuguba ee waxba khaldan aan adiga maxaa kaaga soo noqday shirkii shalay tolay walaal iyo shirkii hoos niman nimanka saadid meeshaan waxay ahaayeen xaqiiqan saadintii rasmiga ah ay ahaayeen ee suudaanka labaad ee maqlayba beelaha hawl jooro salmuud guuleed ba chairmanka ahaa saadid ba joogay oo Usmaan ba joogay way badnaayeen haa waxa ka sii dalan de xildhibaantii xildhibaanada lama joogi 17 xildhibaanada meesh fadhiyay oo baarlamaanka ku jira geeri ninka deel number 2 ga koowaadka koowaad ee aad baa loo badna markaan iyo wadankay dad hadlay laakiin si arintaas u runtii ni Soomaaliland waxaan moodaa hadda niyo dadka mid deeyay missing the point wal dadku waa wada saarnigeega covid oo qofba ayaa ugu digri haysta ka waloo yar yar oo soo noqon jaamacada ka wada baxay oo ninka saabaad uu hawshii nidaamkiisa wasaamo dadka gacanta ugu jira ma aha horta saladiinta laakiin saladiintaas runtii arrinka ay sameeyay that was positive ala kulli hal anigu taageeri xasan ahaan waxa weeyaan arrinka ay sameeyeen anigu soo anigu taageeri waxa soo dhaweynayay isbedelka ay wanta ageerna laakiin sidii way hadleen moqta bo iyagu dadkii ma hayo oran maayo sidii ay tula oran maayeen gala dagaalka gala markii liya in we know like that anurta adu ma xukumi kartid maanta kareeda joogta maanta doonaysa timaado awrta ila kaaga maamulan kartaa halka ku rid ka yeeli maayo marka beesha sharafta mudan iyo marka waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliland Muusebihi Cabdi ee sidoo wa shaqaysta weeyaan wallahi waa nin yahay gudoomiyaha Muusa Diide oo siyaasada la leeyahay Soomaaliland wax galo gobol kasta ba togo dad ka sameeyso he can do it simple as that he can do it laakiin sidoo kale warba sheegaya xasro warba sheegaya madaxweynaha Soomaaliland inuu lumiyay xataa odayaashan ay la joog lahaayeen oo sidan sidoo kale oo hotel iyo adu farsamo kale iyo waxba jirro maalo wax weeyaan muusinyo ma qasay ka tahay arin yar badi kugu noqonayaa hadda dad maalin la weey ee kulmiya aha runtii aan soo halgamay waad ogeydo oo ku hadlay yiri waan waxaan isbedelboon baanahay siyaasiin badan ba ku jirtay niman badan oo soo qabtay oo ku jiray tuchaal ba ku jirtay aqoonyahan ba ku jiray waxay ilaahdeen filaab baan taaganahay oo
حسبك إيو متريسي إيو همريسي حسبك ماذا لدون إن يتراضي يدي بعد القادم وهاي وموسى القادم وهاي إيو ينيرو كوبانو دحن فيها كم دي هنك اللي يلاهدو نك يلي تحان كاي قبل كأول كتو كده يكرو إيو سيركا أفايانك بوني مستر بوني ما كان لمن بدنا نروح جانو أنكرنا إيو ولا أقارنا هل يمكن صوبة هاي بروتي وهذا كي ديك كارين تحسبك هذا بالحقيقة ده واللي بيشيله مركز فضلش تبعته واللي بيشيله من كاس ده هم بوكس كارين يمشي أنت مقراضي ذي الجريان ومضوا إيديس طرقة وعبنا عارف أي واحد أي قصي من سنين موقت لأن يلا نقوله مركا كل بس كارو حبلها لكن في الزمن كي كلام قالنا سلوا لو قالنا ديالو فلو من الحزب النمدا أي ماشة كي يربح حاله نمك النمدا أسكرا أو يلا على أي نقبات أو قاعد صدر عن شو هراهين أو دوسي على سلك قاضنا ينين مركب الدشة الله خير إن شاء الله تيجي من غضون تاعي وسعر يني على كل حال شباب هاي ملول ملي مقطع نيو إن وايد السلامي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نيو وايد السلامي لمن ميلو بدشوكتان قلب وعن هبين وعن إفري وحي كوتا صباح وعن ظهر وعن انت وين كو صلاب وحاد كو جرتان با لكن يو دي سومال لان دورشا سودو وحوي أوليه با لو باهين لغا هالو على عال بدن ميش المي يالو يعني وحويان قفو ميش يسلي عطبة كينيشا يهالك ويسلي يي ما تاكن كلاوات كبادن سوال استابان ايا ملحوين هانو بريجي هروا كعالي سنايو ملحوينو غير بومارك هوري هوس تقيل إلا هبرت علو oo reerku reerku telinaya hay reerki u soo saaray ee markii uu ogeyn gacanibaha wixii ka dhacay reerki yiri waan habeynayna madaxweynuhu reerbu isu dhiibay markii hore oo madaxweynuhu markii hore qaladka isaga isugu wacnaa oo reerbu isu dhiibay reerki la deey maanta nimankii isu dhiibay ee awl hore uu lahaa waxbay ii soo saareen oo waxbay kan ii sameeyeen oo baad maanta xaqanka ka rogay oo ku rogay oo ku halka ka soo shiray marka madaxweynuhu maanta wiis ogaaday markii horena reerkiisana uu ka tagay oo madaxweynuhu isbalaariyo Soomaaliland oo dhan madaxweynuhu tabii siiri runaantiina dadku saw ma qaan gaarin wali ba dhalinyar saw way u qaan gaadeen odayaashu saw ma aha dan hadii ka waayaan dhinaca kale uu ka hayo xaqi kulba ay dantooda ka arkaan bay tagayaan marka tani wax weyn ma aha hadda waxa ay leegtay inuu odaygu soo dhiibay oo uu dib isugu soo dhiibi doono reerkiisa una wax weeyaan oran doona de Soomaaliland uu marka horeba de u dhaxmaanahayo Soomaaliland waydii uga inaan ka carday reerkayga waxaan uga carray waxa ahayd in de Soomaaliland dhaxlo noqdo on hadhu loorani ku reerkoodu marka laga yimaado ta madaxweynuhu guul bu gaaray oo guushiisa waxa ka dhigaya arrimaha dibadda guud weyn ka gaaray madaxweynuhu waxyaalaha imka aad u sara qaadi doona inuu hala keeni doono waxa kamida pointiga aanay faansanayn imka ka soo horjeeda aad iyo aad aanay uga dhici doonaan inta imka iyagu mashquulsan yihiin waxa weeye laga badin doono waxa kamida arrimaha dibadda Soomaaliland dadkeedu wax badan bay akhriyeen adduunki weyn ogna waxa ka socda maanta u dambeysay waad arkaysaan si inuu xasakiiga horeeyay inankiiga horeeyay sheegay waxa weeye Masar iyo waxay u shirayaan waa inaan Soomaaliland la aqoonsan meel walba waxa laga dhawaaqaya in Xasan wuxuu leeyahay halay caawiyo oo dawladdi Muqdisho waxay leedahay halay caawiyo Soomaaliland ayaa la ictiraaf Muusana waa ninka waxa keenay maanta aynu arkayno wax weeye meel walba ay Soomaaliya ka cabaadeyso marka Muuse guul buu ku fadhiyaa dadkiisa wuxuu u baahan yahay inuu dadkan uu ku hananayo meesha uu dhiibayo uu leeyahay ama ololaha uu wasiirad dambaha ka dhig imi marka la soo saaray hadii la hayraaday uu ku shanta sano dambe kulli maaday ka dhamaatay maay ku jeeday dambe inoo maqlay sano rasmi ah faran la soo saaray marka rajaan wada badnaa waxa weeye mustaqbalka saaray oo soo saar baan keenayna laakiin shanta sano waan siinayna maadaama uu rigiyo yaan wadaniba isoo waxaan maanta dhigay waxa uu leeyahay oo aad ay ula jiraan Soomaaliya marka ayan oo arrimaha halka aanu ka arkayno daqan weyn ka saar meel boo ku waaqo doonayay inay de waxa weeye wadani maadaan farba marka ku godan ah inay ictisaam ku jirto
oo nimankii barnaamijkan inagu furay ay ku jiraan oo magacaantoodu difara badan yihiin oo inu garanayno marka dadka de lama waalay dadku aqligooda ay qabaan een odaygu de waa iska hadli kara dhaqan uu yahay dhaqankiisana waa loo tixgelinaya laakiin odaygu de shacabka iyo wadanku waxaanu aaminsanay anagu Soomaaliland baanu aaminsanay Soomaaliland kama dhex aragno wadani een wuxuu waan ka dhex aragnaa laakiin wuxuu dadka la shaqeynay baa Faisal la arag haduu Faisal dadkeena de waa la arki laakiin siyaasadda saan arkay Faisal iyo qulmiye ta wax weeyaan waxa ku kala duwan yihiin ana xilliga ka rabo oo mas qabanaya iyo laakiin siyaasadda waa isku mid nin walba meel buu ka taagay laakiin wadani kama taagna halka oo waynu arkayna sida ay de marxabeynayaan oo meel walba aynu arkayna meel walba ay ugu furfuray yihiin markay Yurub tagaan meel walba marka shacabka Soomaaliland waxa gudoon nimanka odayaasha waxa weeyaan mujaahidiinta waxa weeyaan maanta guushoodu waxay soo socdaan ee daladacaanba mar ay ina handaraabaan mar ay la kulmaan COVID-19 aad bay u daladacayeen intii u dambeysay maantana waxa weeyaan chaaniska hadee itiraafkay la daladacaya intay meel dhigayaan waynu ugu celinayna shacabka dhalinyarta codayaysan waxa leenay waad ogtiino markuu imi khabar qadiyo imanayeen imanayeen ninka Cabdikariin la yiraahdo marka kasoo qaado gobolka Maroodi Jeex dhalinyartu odayaashii may dhageystay reer badan oo gobolka deganaa oo number 1 ka ahaayo xilbanaadadu ugu badnaan jiray maanta xilbanaana kuma leh isbeddelkii dhalinyarta ay ka arkayeen bay raaceen laakiin wadanida isbeddelka ma wado oo xaqiiqda indhaha la iskama tuurayo isbeddelkaas ugu ma keeni karo wayna ogbay laakiin laga shaqalo siduu xisbigu ku guuleysanayaa ayaga bari oo kale hadii beesha aynu ka hadlayno kale soo saartay go'aamada ay sidaa noqdaan xisbigu ma lahayn inuu kaambeyn ma bilaabin bariga may meesha waa si bal weeyaan beesha waxa weeyaan de waa laba qaybood oo maxamed abako iyo waxa weeyaan kala qaybsan deynka ahina waa beesha oo halkan u jooga marka beesha iyadu waxa weeyaan nimanka hadlay waa niman dhaqan u ah oo de waxa weeyaan laakiin doorasho markay noqoto siyaasadu de dhaqan ay jir ogleey beesha ma habar wal moog beesha waa habar jacal habar jacal waxay raacdaa wixii suudaan ku tolay iyo taasidii hore ma aha iyo taasad moodaysa ma aha ma jirto beel Soomaaliland kamida oo nin intuus ka yiraahdo wax dhinac soo laakiin wax weeyaan qofka dhalinyarta ee codaynaya dhalinyarta aqoon baa la marin ee ay soo galeysay dhalinyartu waxay go'aaminaysay barqadii Cabdikariin baa uu go'aamiyeen ay u siiyeen magaranaysaayeen codkooda iyaga oo laakiin nimankaas nimankaas kaambeyn baa ugalay muuse ma imika muxuu oranaya muuse de kaambeynka siduu anigu garaasha u galay laakiin hadda muxuu soo kaambeyn garanayaa kaambeyn garanayaa waa caadi adigu muwadani baa beesha fiican u tago fadhida ii kaadi horta dhamaysa hadalkayga maxamed waxa weeye aru wadani ma yar aru wadani ma ilaa aru wadani siyaasadda waxa waxa naqsiye u sii daatay iyo madaxweynaha ma xalaasay walaalay wuxuu ku galay waxa weeye madaxweynuhu chaanis buu haystaa madaxweynuhu wuu gar naqsanaya isaga iyo dadku waxa weeye waxay kala dooranaya madaxda kala tartamaysa ma aha ashqaasta la socota lama dooranayo waxa la dooranaya waa Cabdiraxmaan Mudane Cabdiraxmaan iyo waxa weeye Muuse Bixi iyo Faisal oo hore aynu aragnay nin walbana aynu noqaano marka saddexdooda loo codeynayo horta marka koowaad nimankan iyo dadkan la socda ma codeynayeen waxa codeynaya bulshada Soomaaliland baa codeynaysa saddexdoodana waxa lagu kala codeynaya nin walba wuxuu wadanka gashaday iyo waxa maanta halkaysa saankeedu taalo waxaanu qiimeynayna waxa soo socday waxa maanta dhacay wixii ina dhaafayna waxa weeyaan waxaanu ka qaadanayna taariikh waxa soo socdana waynu odoreysanaa waxaan leenay maxaa ka dhalan kara imika shirka ka Masar loo fadhiyo maxay hayaano wax weey barnaamijyadooda dib ugu noqonayna mid walba marka waxaan leenay nimanku waa inoo siman yihiin laakiin waxa ay wadanka gashadeen iyo waxaanu eegayna waxa ay siyaasadoodu tahay ma aha oday reer Hebel ay istaagay oo yiri kun suldaana istaago sida yiri suldaanadu cidna maamulaan ee dhaqanka ay ahayd dhaqanka shaqo kuma laha madaxweynuhu mar buu qaldamay oo uu ku sii daayay waxaanay dhaqanku geli karin oo ahayd dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland halkii ka dhacayna waa diyaarkaya waxyaalaha qaladaad wadanka ay kamid tahay ee dhalisha madaxweynaha loogu heli karo uu wax weyn ka gaabiyay maalintii inuu dadka u furo ummadda uu hor dhigay ahayd intuu beesha ay imika deysay ka soo horjeestay uu siinayay oo qaladkii koowaad uu sameeyay ahay marka waxaynu u baahanay marka halka laga yimaado doorashadani wax weeyaan horta waa doorasho adag laakiin boqolkiiba boqol marka wadanka eegto inagu wadankii ma joogna inta badan halkan aad ka hadlaysaan laakiin markaad wadanka eegto dadka reer Soomaaliland waxay dhaqan u leeyihiin maalinba xisbi markuu leeyahay way soo baxaan madaxdooda way soo dhaweeyaan laakiin dadku waxa weeyaan waxyaalo badan bay eegayaan say shalay toole uu eegayeen ay uga sugayeen barqad inuu noqdo nin muwaadin oo wadankiisa socda maanta laakiin xisbigiisii buu noqday kuwii soo doortayna waxa weeyaan wuu ka sii jeestay welibayaan deesa xun buu la dhaqdo weliba waxa weeye dadkii soo doortay magaalada si ahayd lama u dhaqmin Cabdikariin way naga arkayna maanta wuxuu ku biishoonayaa reer ninkii shalay toole loogu codeynayay inaanu reer ahayn ee wuxuu la yimid maanta laakiin reer buu u biishatay oo waxa weeyaan dadkii baan codeynayaa wiil codkana
حق وليد وعدي لكن رئيس مالان دي ما قال دي كروما انت عرنك عصوها ويكسور دماتي مكا رئيس مالان وين اسبراني لكن وحا ينوضنا بينو ايمكا يدنت ودن كون بينو ايجي دونا عدكونا وحويا دي والا ترين دونا نكي لهاي سي وحا ناسا مالا يكا قرانتي لكن داني والبوحة والدوني عقلي جيسا ايو وحا جيس كاكسور دم سياسة دكوصو لا ايو ما هاي نقفو وحو يساق فضل كيسا كتر ايو وحو ليه لكن سبالان مانتا انا وحا لي نمان كاتشوغا شنت سنسك سياسان دونا شعب كنا ويو عضين دونا اعتراف كاسونو ايمان دونا برمامش كاي توبيان وين سعسين دونا شنت سنسك دنبا نغو رجعاني هالك عصانو كدونا نحلال iyo wadanka isbeddel kiisa marka halka aan lagu ogaado shantaasana waxa la leeyahay kulmiyaha la sii wa billahi tawfiq wa maasanti war macalin kiba nala jooga laakiin siid aanu shiro macalin shodo siid ay warniyo madolo wax salaamay shirkii ee fiin baa wulidde socda moogta warniyo wad salaamad iyo cali iyo odayaasha kale jambi shabeel saaxiibka shabeel oo rajo dhinacna rajo ka dhinaca kulmiyaha moogta maal dhun kulli calanka uu soo qaadan doonaa adigu waa salaamayooda ganiyo ho dalku ee ninkii ilaahdo ortaniyo ho ee saaxiibadii kulmiye ee waxaan mudda inay ila hadda xanaaqsin yihiin oo aroonayaan oo dadkii xitaas ah waxaan arkay agaasi samaado isaguna de hadalkii runtii lafjabka maanta ka soo yeeray waxa dhaqameedkii de ku sheegay covid baadiyaal ortaniyo kulmiye hiidka si toos ah u gaaray marka waxaan la kulmiye oo naaristijiye waxaan wadoodasho shalayada lagu heelinayay dimaanta dadku waxa u xadubayeen dimaanta ku dhahan de dalka saad u wataa kuma qanacsanin isla fogaashada ku dhisay ilaa maantana aad eebaysato inay cid kala dhisaan doortaniyo adinkaasi aad ugu gubanimaa maaha marka waxaan leeyahay hiidka hal mootaayidki hal dijiyo hadalniyo shabeel saaxiibkii ku yidhaan ku dhacsan boorta kadib tagay wuxuu yiri madaxweynuhu beelbu aamini dadkiisi intu beeshiisa ka yimid beesha aamini warniyo madaxweynuhu beesha ma soo gaarin ma garanayo madaxweynuhu meel wuxuu joogaa ninkii dhaaw shabeelo madaxweynuhu todobadii sano hadduu xaggaana joogin xaggaana ma soo gaarin mamay waxa ku xukuhay la madaxweynaha weyn dalka weyn la soconay wixii dhacay weynuu waynu ogeyn hadii beeshaasi ma ka xisaab soo dhigto runtii Soomaaliland waxaan maartay dhibaatooyinka ugu weyn ee dalkan ka dhacay dadad ogeyn way aamustay ciday gaadhi weeyaan cid qura ganacsigeedii la xilxilay hantideedii maartay shirkada waaweyn oo dalkan ka shaqeynaya albaabada la isugu dhuftay ayaan ku dagaalamin ayaan ku qeylin ma ogtahay in dhowr iyo laatan kun oo qof oo deganimka gobolka Sanaag oo geed kale beeyada masruuf ay u ahayd oo dadkaasi ay xoolamada buuraha inta badan degan yihiin geedkaas oo lixdii biloodba u dhala waxa ay geedka dabadeed ka iibsadaan oo shirkadii barqad aslimaydi ayaa Ilaahay u soo diray laba dood baa laga siisan jiray 10 buu ku gaarsiiyay ummad dhan oo dee 20 kun oo dad ama qoys ka badan qiyaastii ma haya laakiin ummad aad badan aan xoolo lahayn ayaa lixdii bilood marka ay u soo dhasho ay iibiyaan dowlad Hashim Bay siistaan lix bilood dambi ku sugan si bareer ee xukuumadda madaxweyne biixii ay albaabada ugu laaftay shirkada isla markaana beeyadii sidaas 3 sanoood aan xaggaana loo dhufin xaggaana loo dhuf bedel aan keen wadaniyo dalka waxyaalaha ka dhacay ninka loo shabeel oo aad ogeyn waxa dadku markay qeyliyaan ee dagaalamaan ee qoriga qaataan baa dadku ay dii loo gaadaay wadamada dhanba noloshoodii saa loo baabi adoo fahanti wadamada dhanba noloshoodii oo aan xukuumadaasi dadkii ka daba tigin oo dadkii iska daanay kan xasnaa oo intijaado ganacsigiisii cumaan buu ka wataa boosas uu ka wataa muqdisho ka rada beeyadii bal dadkii ku dhexnoola ee beeyadan lixdaa bilood bisugu jira lix bilood ka kiishka bariiska intuu iibsadaa ama saddex kiisho bariisa intuu halka dhigto iyalkiisa siisan jiray war bal dadkii ka daba tago at least dadkii dee cunto iyo wax u geeyo dadkii ma fahmaysaa war dowladda ka sheekaynaysa ay xukuumadda iyo madaxweynuhu go'aamada qaatay war go'aamadaas ka mid ah waana go'aamada sababaya ragga elfin ku shiraya waxyaalaha go'aamada ka qaadanaya waa amma uu madaxweynuhu qaadanayay isagu oo xishoon waayay oo dadka ku kibray oo dhinac kasta wax ka dhigay waxan kale dalka ka dhacay last aanu iyo waayadahan dhacay doorashooyinkan iyo waxa marka laga yimaado madaxweynuhu talaabooyin ku qaaday dadka noloshoodii cunaha qabtay ninka la shabeelo marka xisaabta hadii la soo dhigo waxaan maleynayaa in aan maartay in Soomaaliland buu kala tagay lama dadkan waxa ay ku xishoodeen oo ay ku aamuseen oo aanay ku dagaalamin oo ay ku samreen oo dhahayn waadan ku samirno mabaad marka marka waxa jiro kale Soomaaliland markii xaaladu laas aanood dagaalku ka dhacay cid qureymka godobta loo haystay dimanka laas aanood jiro godobta haystay waxa weeyo beeshaasiga soo haystay inay la dagaalamaysay Soomaalidu ogtahay ee dawladda markii deqolin fargeysan hargeysan baa saaxibka ka tumaysay qodon kale imka doodashada kursiga doonaysaana dalkii ay u joogtay weyn ogeyd cid dhabadka u dhigatay dalkan miidiye iyo goob kasta ee fagaada kasta ka difaacaysay diwaal ay qana ciday ahay ee godobta qaadatay waxay ku samirtay dagaalkii markii xaaladii ciidankii Muuse talxumeeyay in deegaanadeedii colaadii dul timi iyadoo aan hubaysnayn oo waxba u diyaarsanayn
in ciidankiina dul yimi oo ogyimi maanta ciidanka ogyimi ciidanka hadda xaalad sanadkii maanta u tagay rag u tagay oo ogaaya qaar ko tiknikada inta la yaacin baaxayna laga ciliyay beeshana intay dul tagtay salaadinta aadimka xisaam u taqaana ayaa tigay awl qalay dejiyay la hadlay mudahalka ku hayay markaas ayna ka ahin iyo urdayay maadeen laata cajinka dib marka xisaabahan dalka ka dhacay halka ayuu xaalad u taagantay deegaanadeeda la soo weeray go'aan degdeg ah qaatay waxay tidhi dilaacid kale inoo yoonsan jirteen aan sidda degay si difaacan difaac bay xirtay haddana hargeysa ka bilaabtay buunta gacan li wax wada ku tahay muuse go'aan waa keen kar waay ciidanka xaaladkiisu halkan uu noqday way soo caratay waxa timaha xala waxa noqotay inay deeg go'aansato inay iyadu halkan ku dagaalanto oo deegaamada difaacdu aan hargeysa iyo shaqada iyo hargeysa la isku dilay waxaan aanay dinka gelin waxaan dhin wadaan kuwaan kale badbaadno halkan aan difaac xun ciidanka ay dejin wadanka waxa ka shaqeynayay dadkan ahaay dadkan aad maanta aad kursi aad weeyday ama kursi musubbix waayay ayaad yaani ka dhigaysan wax weyn oo la waayay ragana waxa si ka dabaasheen tiibadigana waa dejiyeen difaacooda xidheen deegaankoodii bay ciidan sameeyeen waa soo ordeen hargeysa yimaadeen gacan libaax bay tageen xaaladii bay dejiyeen maxaa la sameyn lahaa ma hadii aad gisa lagu soo bixdeen lahaa inaan kooxdii halka u baxday iyo mucaaradkii wixii iswatay dibsa subax saaka hargeysa lama wada joogin xabad baa ka dhici lahayd marka waa inaad meel bigger picture ka eegtaa saaxib iyo waxyaalaha dalka laga badbaadiyey iyo halka lagala soo dabaashay macnaha go'aamada la qaadanaya dee dabcan cid waa ku ciiri karaa laakiin siciidow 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 odayaashu maalinta ay go'aanka soo saareen waa maalinta ciidamada somaliya dhibaatada ku timi maxay maalin kale ugu dhigi waayeen waay sababta ciidamada maalinta dhibaatada ku timi saraakiishan naga qabtay hawshiinu ay iska mashaalaysnay maxay usoo saareen go'aanka waxaad xisaabta inaad ku darsan baa qurux badan nimankani 12 bishii ogost bay ka hadleen hargeysa oo ay go'aankan qaateen madaxweynaha waa tii balbalay isagoo bari u socdo waxba aanay ka dhicin laascaanoodii eriyada yani aan dagaalkii ugu dambeeyey dhicin waa tii balbalo kaga daba tegayeen ee go'aanka kalsoonida kasoo qaadayay iyagoo iyagu taladoodii ku jira oo go'aamadii ay ku jiraan ayaa dhacdadan dhacday horta waynaad fahantaa ayaa dhacdooyinkan dhaceen laakiin iyagoo horday waa sii bilowdan processkooda waa sii bilowdan laakiin maalin mashquuladu siciidow haddaad tacsi ku jirtid aroos ma tegaysaa go'aankani ogost 12-keedii ba 12-keedii ilaa waqtigaas ay waqtiyada go'aanka qaateen marka maloolow eg waxaa tii maxaa la eg ilaa hadda idinku yani muusa doonaysa inaad eg qof kursi fadhiya war dalkan waxaa ka dhacay meed yani iyo sida xaalku aga madoweyn nimankani degaankoodii oo culay soo fuulay ciidankii oo degaankoodii yimi muuse bixiyo hargeysa iska fadhiistay oo uuntay oo ciidankii aanu iman waa waxba yaa dalkan ciidankan oog yimi yaa ahayd mas-uuliyaddeeda inay u timaado ciidanka dejisa ma ogtahay ciidanka qaarkood caynabin laga celiyay oo tiknikadii la yaacay inaadeer wax weeyaan meeshan waxa ka dhacay baydaan ogeyd yacni waas su-aalka ay mara siciidow su-aalu waa muhiim siciidow maalintii ay go'aansadeen inay arrintan dhameeyaan ee khilaafka madaxweynaha ay u tageen guddiyada ay u tageen mucaaradka ay u tageen reerkaasi ay u tageen kale dee ay nimankaa dhalinyarada meesha ay ka koreen waxay sheegeen inay dee arrin dhexdhexaadad qaadayaan oo arrinta dhex ka yihiin oo markaa arrin doorasho la isku hayay oo arrin doorasho hawsha ay dejiyeen ay qaboojiyeen oo magtii hawsha kale waxeeyeen laakiin arrintii la isku hayay soo hadda dhinaca kamay noqon oo may raacin ninkii musharaxa ee buurta loo qoray horta nimanka horta mid waan ogaata odayaashan commission ma ahayn commission ka dhexa moogta iyagu go'aan iyagu mar kastaba xaalad bay galaan marka arrintan ay dhexdhexaadayeen maxay wadeen marka iyagu arrimahan gelayeen doorashooyinkii waxaan iyo arrinta laysku hayo soo dhex may ahayn isla waqtigaasay dhex ahaayeen uma fahanto garnaqayeen qolo ay ku tusaale ahaan go'aankii ay soo saareen macidba u heliyeen soo labadii qolaba meel dhexaysa umay keenin umaydhan doorashooyin kalasa saaran boqola loo heliyay gooniya hadiidmadala qof kuma ba waadiideen eg haddii cid laga heliyay ganacsada soo saartay heshiiskeeda ay beesha soo saartay ganacsada reer somaliland golaha wakiilada maan bixiya mushkiladda dalka ka dhacaysay in buurta la fuulo
إن إذا مضوا حالك صبره يا مسؤولية على هذا الغبين حاليا يلها yes من خلال الله of course ما كيسجل سموه ما كأضياش يعني كسوقات عميت من عقله بين سنير جدا عقله كيعنى هذي ما أنت أضياش أصلا إسكام مش لهاي كان اللي بحوش يسكت عن الله إذا كان حالك يسكت عن سير حالك سونو قلنا إيمك والله حالك تقول سوم ونقول على كل اللي تبغيه شوي أضيارة الله إلى رجعك مركا أمد وحويا بيكتر كموسى يالله كده حيجني ده قدال كان تدوم مليون قف بقناه ما فهمتي حال دول إن بتقولي على كيف فكري أمد دي ما كان بدي كتشوكتا حال يقولوا ودقيهم مركا ده جو أنا ده الصوص هذا يدك قارن هو ده داني مايان ده كذا بيقول عيا عد هو إن جو أمد أنا أكيه ليهنا وأنا ما كنت أرد السياسة ده هيستي به لأن ما كان دخل قابصو حكومين حزبين وسوتشين هدي عد لقيه لنا يو ما كان سيلقيه لي لكن صدق ده حزبي هذا الدولة شرنا ورجال الجود وحكلوا اللي بعتها دي مش كل بدور شرنا بس ده حزبي قلها وحصل أوكي سيدو أرنت كله سيدو أرنت أنا سكول سامي بكون صاحب معارض محافظة كل مية سالم قياس أيوه وقولوا إنه غير ذا لكن سؤال بقى مناسب and هذا صدق هذا ماشي نين يا كتر تمايا لبلا ده قدوم ياش اسمه ده رسمي قا يورو كاكا صدق ده هو صدق إنه إني ما قاعد أسوي سمجين سو ما شو خلنا ما تقول كذا صدق هذا لبلا نين ده هي معارض كمان محافظة هي كل مية وطني لما تحيا قدوم ياش سو مسنا ها أوكي سؤال بقى يا مناسا كسو قاد هدي أنا هاي بعيش عنو أنا ملا لا هدي قلت له محمد حاجي تاجر أو غير داير باهي مثال يعني هو ما خسرين المعودة ما أصدق قرر لكن ده وحن طبعاً الموقف ماشي طبعاً تيجي نسمع توقف القصب يا مثل أي قف في مكان دورشة ما أنت نعيسه قف الصورات قلب قرون هي السجى قلب وقلي يا قف السجى حرة يا تمت كونة فهم إني فهم قف السجى جو آمين هدو عضيني هدو عضياش هم مقلي هذان مقلين بجو أنك السجى سكلي قف القصب يا ولا يا إلا وهبل عضي ده تمت لكن ده دورشة يمكن يسمع لنا سيستم عادي اللي يا لو رحت يا لو كلا أحد يعني ما كيل ما درنا كمال وسبي حمود حاشي عبدي يحرس على حاجة عصير يني كل هذا حمد كاين حمد وسبي حلو ياش طبيعي بالدسنا مش إلا ما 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 عيد لقاه ما فهمتي يعني وحال ماهب لما مش ما لقيت سمع شل بس كردك بيت رجني في دينو السلباني سلاني يدي إلا لحني كاسة شانس كله دي هذا التاجر وحن وصاص مرته محمود محمود عدم التاجر ما ورد محمود عدم كم محمود جمد حوينه ورد مايو حسين ورد مايو محمد كان جمد حوينه ورد مايو مرته لبضا نقصد حدا مرتي إما لبضا نلبح حسبي أو وين أو تاجر ياش ولا يقانه ودودي تمس ماي لا تسنا بكل مي سو جري ايو غامينيان رد باي هايستان والله يقان ما بدي استلم جول كوره لكن كان واحد صب اساسي والله اوكي سعيد واسب الوقت سعيد سؤال كره سعيد محمود راغي محمود راغي سو قال مرغ شرف له وحش سو دبايو وحش شيغي اني دونيان حسب لي واسكلين واش اسكلاما ومعناه داي تا كل مينا داير يدد حلف لي يجين ودلين وطارنا ذا سيم ثينغ مرغا لأركو هذا ما هي قانص يعني لما قرأ سادير يقولون أي واحد يليه ينو أي ملكيلك يجي يشان ما نحس بهذا قرر غمير وشعر قرر لاي إذا بديس أنت واحد هو كامبين سويا مفاهتي ضد كأك ضد كقان كدو رمي إما كدت عن عرني أبوني رمي يو قيل يا أركو راعية بلا هود كام بلا عندك راعية من كاسوك لو حلوش يحسب غير كاره وعده وانتو بحبونا فهمت نيكا مقالة شوغان انتو سيكا لو حلوش يجيبونا مركا دادك دي وامد بلاعرن موقتها دادك مركا دادك قولب وحبا قف بسيبا وحلوش يجا قف بسيبا قعضايا قف هدو دور وحلقيا باي مكا دادبا محمد كاهيم ونووين وسوشيلينا داد بادانو هاود كاد شوغان ما بنعدين وكا إداها قطاعا وشباد دي اسنما حلقيا با إني محمد كاهن نبقى عدكم بحيان محمد كاهن بقى ساو وعن حلق زيقان يحاشي قنبق قرنا ينوك بلقد دادكو ارتقف بس مفهمي ساو وحكم بحيان ومارتي وتغيير سو بحيان لكن مهمة اللي قل لي وحويان شاكران أولك كاه محمود حاشي أرتدي محمود ماشن إسلام ماشن شركة كل عيي أيا محمود كان بينر وكاها وعود رتيت لا تنحلبان بمشو تشوي بدون كعين كي يقولها وكذا دا وتشوي نقربوط سياسيين بقو تشوتي مركا رقا قوان كقاري او رياش صارين تقوان ميقاني وي قدوميين قدو بي صارين سياسيين وضاني لا كرمية لا كاهلا اعد وحمد واحد شوقي قدومي كعين كي حسبي اعد عمر شعر فارح لا تشوي حلبانا ولها فيصل دورتا فيصل باني دي وضاي رقا صورنا باين تقودي لغا ليدي دون قوان صور صار
go'aanka ay soo saaran sida ila go'aanka waxa uu qofka satiis socon maysa sida uu kala badna ama uu kala bee uu kala fadhuubna ay go'aanka loo qaatay saladintana waxa loo sheegay loo keenay go'aanka iyaguna oo gudoomin iyo go'aanka uu kaliya qaatay laakiin waxa jiray waftiye kala dareen hawdka loo baxay ila bildig baan soo maray xagga bariga ay argaabal tigi xisbaal tigi dhulkaas oo dhamaad soo maray dhulkan ila oog baa la maray guri wisbaal isu qaybiyay dadka loo soo sheekaystay ciidanka madaniga baa loo tigi maxaa go'aana maxaa rayiga dadkana waa la soo dhigay sida dadku ay xaqii dadku socdaan iyo waxyeelo ay tabayaan iyo waxyeelaha mabaamisa rayiga markii la keenay ayaa cilmi isugu yimi rag baa la saaray siyaasiyiintu dhanba isugu timi nibaad buuday qaar musabbiix uu kaambi gelinaya joogay Faisal iyo Ciro iyo gudubka ka hawyanday meesha joogay dadana go'aanka wax noqday in sidaas ay wax u dhacaan oo ay maaragtay yeeneen sidaas uu go'aanka ku dhacay taa ugu weyn ee maxam ka la leeyahay marka codki deegaamadan dim qasab ma dadkuna u raacnoon ma yanka laakiin in dadku inshaalla loo dilo la ilaado warninkaas codsiya macnuhu waxay wadan iyo xil cod badan bay haystaan oo dee xisbigu wuxuu leeyahay deegaamo badan cod kaliyay kulmiyada day wasila si lamid oo xisbiga xukuumadda haystay tii xisbiga cod badan haysta dal ku dhan taageerayaal 3 sano ama 4 sano taageeray jooga laakiin ninkan day waan la bari taaraa maadaama dalka xalka dalkana qayb ka ahaa xildhibaanadiisa meesha marayaan doorashooyinka uu ka shaqeeyay tii inaan laantii aanay labada xisbiga haystaa kulmiyo wadan hadaan tiimkan ka ahaa meesha iman deem sidan waxa uu dhacay marka de qofkuna tacabkiisa dawan lagu abaalmariyo marka saasi waxu dhaceen laakiin taa macnaheedu ma aha in qof kasto deegaankaasi uu ku qasban yahay inuu ka codka siiyo ama ciro codka siiyo ama muuse siiyo dhammaan ciro iyo muuse iyo ninkii raadu Faisal ba tii oo la hooday gelaya laakiin waxa weey jamhuurkii umadu de waxa uu dhinaca soo raacay salaadinta iyo gudiyadana taa waxaanta dadkooda waxu sheegayaan inay codka siiyaan labada de isbuulka ka hayo iyo imaarta iyo murashaxa taasi waa taas malolo ta aan kaga baxaya ee qoliyihi kulmiye saaxiibaday aan ku leeyahay waxa weeyaan nimay sheekada meel qurux ka soo qaadanina laakiin waxa ogaatay dalkan wax weyn ba ka dhacay masiibooyin ba ka dhacay dalkan xaaladahaas kale marka laga yimaado madaxweyne biixi iyo deegaamadaasi isaga gacantisa ku gowracay isaga ganacsatadoodii la dagaalamay isaga tijaabtoodii la dagaalamay isaga siyaasiyiintoodii la dagaalamay isaga madax dhaqameedkiisa la dagaalamay isagan hal mashruuc oo 500 oo kun oo dollar hadda waa hal mashruuc oo 500 oo kun oo dollar ku kaca oo deegaamada ballaaran ee beesha sidibto xukuumadda asturbaasna samaysay hadii la soo helo maloolo aad soo heshaan waa 500 kun oo dollar wiya mashruuc 500 kun lacag 4 billion dollar aanu maamulay musabbiix oo dalka soo gashay marka meel caabudaya kulmiye iyo musabbiix dadkan waxba lagu doortay eedo boorki buraco oo u ballan qaaday waa CDC dekedi xiis oo ballan qaaday waa sideedii wadada u dhaxaysa qorlugud iyo meesha la ila buuxo la jiida gasho waa sideedii dhammaan balaqaadadii uu galay madaxweyne biix oo deegaamada uu galay hal mid ma fulin marka dadku maxay loo sheegaa muuse waa mujaahid deefum miya loo sheegaa dadkii waxa la doonayaa haduu odhan lahaa warwaaniga mashruuc caaqabtay waniga dikadii mid waxaan jira xiis idin dhisay weedo boodkii burcayay de waniga dhisay waniga wadada laamiga idin dhisay 20 km waxyaala noocaas aad dadka waxba loo sheegi lahaa balimka isoo eeg wadada u dhaxaysa oog iyo ila burc u dhaxaysa waxa uu sidii sidii dadka ka tagay oo jajabanta bal isoo eeg ka u dhaxaysa argeysa iyo u dhaxaysa bidbar ma wax isoo eeg ba taariikh gacali dalka wax la doonaya hadii aanay wax qabad jirin seedka wax lagu umadan yani dhinac kasta oo laga eego ee xukuumadan way iyada dadkan dagaalka la gashay waxyaala la yaab ka wax la yeeyo waxa kamida imika Sindaan Siciid argeysa kala wuxuu ku muuqaa sharciyad baa lagu siiyay xukuumadda daahriyada siixda dad baa siilanya si xukuumadda daahriyada siis waa heshiis dowladeed buu ku qaatay siilanya isna siiyay madaxweyne biix baa 2 bilood ka hor ka qaadid oo ka qaaday oo saxay maanta ogaaday Siciid inuu dhinac kale u jeedo yidhi waa ka qaaday hudheelka hadna qof kale u siiyay dowladda gacanta lagu muciyay taa adiga xali waxyaalaha soo dhan wax xisaab shirkadii weyneed ee aslimay tii wax xisaab meesha taala dagaalkii boqol ismaan buur mudo lala galay wax ma ogtahay madaxweyne biix markii jabhadii la soo xirinayay caare labadii family ee eriyada isku haystay labaduba technique haystay.